dagaal qaraar oo, oo aan waxba laysku reeban ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga galbeed ee saldhiga gooja cadde halkaas oo uu maalintii shalay ahayd tegey kana soo muuqday hogaamiye cabdirisaaq khaliif oo si toosa ula hadlay saraakiisha xaq udirirka ah ee ciidamada sc islamarkaana ka dalbaday in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen gebi ahaanbatallaabooyin iyo go'aano ka dhan ah nidaamka snm hogaamiye cabdirasaaq kaliif ayaa waxa uu si adag uga hadlay xalada ka taagan gudaha deegaanada sc tallaabooyinka ciidamada xaqudirirka ah i qaadeen iyo sidoo kale go-aamada kale ee u muuqda inay yihiin kuwo lama horaan noqday oo dul hoganaya taas oo lagu sheegay ama uo ku sheegay inay tahay tallaabooyin kala duwan oo meesha ay kaga saarayaan dhammaanba caqabadaha kala duwan iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan hogaamiy cabdirisaaq kaliif ayaa si adag uga hadlay culaysyadan iyo caqabadahan dul hoganaya wuxuuna sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka la xidhiira nidaamka s n m iyo go-aamada ay qaateen ciidamada s n m ayaa weerar ku qaaday aagga galbeed iyo sidoo kale goobihii uu ka soo muuqday hogaamiye cabdirasaaq kaliif iyagoo si weyn uga caraysan in cabdirasaaq kaliif uu kasoo garab hadlo kana soo garab muuqdo ciidamada xaq-udirirka ah ee sc iyo sidoo kale dhammaanba e dhinacyada kala duwan ee ka qeyb qaadanaya dagaalka ayaa waxaa u muuqdaa mid aan waxba laysku reeban marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan waxaana si toos ah ay e. dhinacyadu u qaateen go-aanka kama dambaysta ah ee la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan xaqudirurku waxay qaaten tilaabooyin u muuqda inayiiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya sii jiritaanka niaamkam isiliaysii joogaan dagaalkan xogaha ugu dambeey ka hel waxay tibaaayaan in dhinacyau markii or roonimadi orsaaka ay iswedarsadeen madaafii kala duwan xaqudirurka ay si weyn uareemeenmysidoaltilaabooyinka aqaadayaan madaafiicdan ayaa waxa ay si gaar ah uga dhaceen aaga maraaga ee saldhiga gooja cadde waxayse ahayd wax ay ku talagaleen iyo tallaabo ay qorsheynayeen ciidamada snam kadib marka ay u arkeen in ciidamada xaqudirar keyses ay awooda geliyeen dhankaas iyo aaga maraaga ay weerar toos ah ku qaadeen dhankaas iyo sidoo kale ee aagaga galbeed ee saldhiga gooja cadde taas oo ay qorsheynayeen isla markaana ay uarkayeen inay tahay fursad ay ka faaideysan karaan waxaase si cad loogu tusay ama loogu sheegay inaysan ahayn fursad ay ka faaideysan karaan oo tilaabo walba oo ay qaadaan ciidamada xaqudirurku ay il gaara ku eegayaan isla markaana dhaqhaqaaqyadooda ay la socdaan taasna ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay samaynayaan iyo sidoo kale go-aamada iyo tilaabooyinka gaarka ah ee dhankooda la xiriira arintan ayaana waxay u muuqataa in la joogo xiligii ugu muhiimsanaa ee ciidamada xaqudirarkac ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee lamahoraanka iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha gaarkaa iyo culeysyada ay wajahaya madaafiicdan aaga maraaga ay ku garaaceen kadib aaga galbeed ayay weerar goordhaweyd ku qaadeencmaqudiwaxagen inay si weyn ufahamsanayeen dhaqdayada naflacaariga ah ee m ay wadaan islamarkaana ay ka bixiyeen jawaab lamahuraan ah oo rasmiya taasoo muujinaysa in jawaabtani ay tahay middii ku habbooneyd ee sida tooska ah loo siin lahaa dhankaas iyo ciidamada esnom dhinacyaduna waxay isweydaarsadeen su'aalo iyo sidoo kale jawaabo waxay sidoo kale isku garaaceen madaafiic waxayna qaateen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin lamahuraana arintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo ciidamada xaqudirarka ah ee sc hogaamiya cabdirasaaq khaliif waxa uu sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tilaabooyinka kalee u muuqda in ay dul hoganayaan dhankaasi ciidamada xaqudirarka ah ee sc wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaas oo meesha laga saaraahay ay furo iyo imafuru noqonayaan wax walba oo la xihiira nidaamkan e snm iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa ama inuu kasii howlgalo gudaha deegaanada sc nidaamkan snm iyo sidoo kale inuu kasii howlgalo gudaha deegaanada sc waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada gaarka ay wajahayaan waxaa sidoo kale ay tani u muuqataa in ay ibafur u noqonayso in guud ahaanba deegaanada snm ay hadda saameynta ku leeyihiin ee dadka ay ku dhibaateeyaan gacan bira la ysaga qabto meelaha dadka ay ku dhibaateeyaan ee hadda muhiimkaay tahay in la yska qabto aya waxaa ka mid a dhankaas iyo gobolka awdal gobolkan awdal ayaana wax badan dadkiisu ay mudaharaadeen balse si afka ayaa dahaar laga saaraa waana laga qabtaa marka la fiiriyo dhibaatooyinka iyo culaysyada gaarka ah ay wajahayan cidamada xaqudirrks iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saamaynta kuleh ayaana waxay umuuqdaan inay yihiin kuwo mar walba aysan waxba ka qaban karin dhinacyadan islamarkaana ay u muuqdaan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aano iyo tilaabooyin w u ciidamada xaqudirirka ah ee s s c ayaa sheegay in dagaalkan uo u muuqdo inuu yahay mid snam ay dhowaan maalmo abaabulayeen isla markaana ay ku doonayeen in saameyn ay ugu yeeshaan dhankaas iyo w gudaha saldhigga gooja cadde balse waxay sheegeen in far walbo ay qaadaan ay garanayaan qaabka loo akhriyo ayna qorayaan mid la mid ah meeshana ka saarayaan dhammaanba iska dhaadhicinta ciidamada snm a ah in ay mar-un jiiri karaan saligyada muhiimka ah ee goojacde taas oo fabanaanka soo dhigaysa dhinacyada iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee a qaadanaya waxaana si toosa ay dhinacyadu u qaateen go'aano lama horaan noqday iyo sidoo kale tallaabooyin kala, talla kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada dul hoganaya

ee mar walba meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo sidoo kale ka mid ahaan shiyihiisa guud ahaanba ee dhankaas iyo nidaamyada ka jira deegaanada acc dowlada federaal somaalia ayaa hada <muchas> isha ku haysa talaabooyinka kala duwane ay qaadayaan m iyo ciidamadeedu islamarkaana waxa kliye dowlada feeraafurshom waxa lagu seegay ina tahay in gebi ahaanba ay kusoo biiraan dowlada feeraakah ee somali kusoo biiridooda dwlaa feeraaomay waay kaigantahay arin marwalba iyaga ahmiyad gaar leh iosido kalimuqataitay mid ameyn ku yeelsa s <muchas> iritnooda iyo in deegaanada ay kasii shaqeeyaan xalada ayaa faraha kasii baxaysa marka la fiiriyo dhanka snm dhinacyo kala duwan oo ay kamid yihiin kuwii ugu afka xumaa sida muuse biixi cabdi faysal cali waraabe salebaangaal maxamed kaahin iyo sidoo kale xubno kale ayaa iyagu marka naftooda u kala dhuumanaya waxay qaadayaan talaabooyin u muuqda mar walba inay saameyn ku leeyihiin xaalada taagan iyo culaysyada gaarka ay wajahayaan taasoo muujinaysa sida dhinacyadu y u qaateen go'aammo ka dhigan kuwo naflacaariya warqabad tv ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha go-aamada ay qaataan iyo sidoo kale xogaha la xidhiidra dagaalkan iyo halka uu ku dambeeyo